halkan marka waxaa jira gabay la yidhaahdo gaafmeer. Gaafmeer waxa weeya nin wax eegaayo oo ya cilmi baadhe soo garan mis. Gaafmeer markaa wuxuu soo ururinayaa maxaan arkay kow oo wuu cusub yahay isagu halkan baad gabayadan aan kuu sheegdaayo halkan gabayadii aan ku curiyon wey taas waa kow. Talabaad waxa weeye dadka halkan joogee dagaalamaya maxay raadinaya waa laba soo garan mis. Labadaa ujeeda buu ayuu gaafmeer ayuu soo ururinay. Haddii markaa aan qayb ka mid a aan walaal kuu sheego waxaa jirta maamaha soomaaliyeed oo tiraahdo habow badan waa lagu dalbartaa, habow badan waa lagu dalbartaa. Haddii aad istira magaaladan ka tago magaalada inoo xigta tago dena shan jeer wadada kaldad kolba dhinac u socoto maalintaa waad rafaaday laakiin dhul badan baad baratay. Dad badan oo dhalinyaraa hoosnaasa baa jira. Marka wuxuu yidhi allaylee gabaahir banaan anigaaba gabaygu maaragtay qaybta hore uu iga hadlay wuxuu ihi allaylee gabaahir banaan gocasha waa liiday gunaadkii fogaaday iyo waxaan ciil iskala gooyey waxaan wixii ciili kala gooyey gashi iyo markii aan xideer dhab ugu geeraaray goobyaal markii aan waqtiga gacan ka soo waayay garbaduu markii aan xujada geed walba u joogay guubaabadaydii markii layla garan waayay hadba gelin dhaxaadkii markaan gogosha haaraamay gucli orod wixii aan tashiga gooni socotoobay hadba waxaan u gaafmeeri jiray waa waxa gudaweyne waa kaa gudoodkii shacbigu helay godkiisii waa kaa gudoodkii shacbigu helay godkiisiiyo taariikh maguuraana ayaa dhaaxba gunudeenay geliyada wixii aa dhigteen laga geyoon waayay idinkaa adduunyada gelgelay labada geesood ee gobonimada soomaalida magacu guyseena waxaan laabta uga guuxaya. Gabaygu waa hiile waa gogoldhiggii maansadii iyo gibil xirkaygii iyo marka hore salaan gaarah baan soo gudbinaya. Inkastoo gudoodiga habeen guuro lagu raagay, inkastoo halyay geesi iyo gabanno loo waayay, inkastoo duruuf guunah iyo gudubba loo qaatay, inkastoo gadaafiye dhib iyo guudi hari waayay, markii ay galoofowday baa gamaa diideene markii ay galoofowday ayaa gamaa diideene garmadoobayaal iyo nin raga gumaca loo dhiibiya hadba guuto iyo guuto iyo gulufku xoogowiye gabadanada iyo fooraha ugu gabowdeene goobaha jihaadka iyo runtaa loogu gaamurayo galadaha ilaahay xaqii rag isku soo gaadhiye galadaha ilaahay xaqii rag isku soo gaadhiye guyaal iyo guyaal baa waqtiga gaar u tiristeene dhaxaa guhaadii afxumo eed kad gudubteene dhaxaa hasheeni gurneed godol tidhaahdeene dhaxaa xaqiiqadan guracan gerereflayseene dhaxaa gufaaciyo col iyo geylan huriseene galdalooladii beenta iyo faankibaa go-aye gaaladu wixii ay dhiseen laga gol runaaye waa kaa gabaabsiyey waxay xooga geliyeene afrikaanku way guurayaan maalma gudahooda guddoon faraxle iyobaa ku xigi dhaadashiyo guule guddoon faraxle iyobaa ku xigi dhaadashiyo guule gocor iyo midkii liita iyo fuluhu waa gowey gaashaanka waxa loo ogaan geesi diriireeday golcastiyo kaliilahaba waa loo gubtahanyoone gaagaabsan mayne xilbaa guudka noo sudhane ninkii garasho diidaba nin baa meel ku gowriciyo gaagaalayaaliyo magaan waa la gees mariyo garbaduub waxaa loo xidhxidhi gees dhagoolahay gudciyo caddaba waa la miri labada goorooda sooyaalka meeshuu ka galo guniyo caadkeeda asalkaba gurguurtiyay intii gaalo naga raacday gumaadkii shisheeyaha intii ugu gargaaraysay garmaqaatayaaliyo kuwii ina garaacaayay umarada gumaysigu dhalaa qoorta laga goyne galabiya habeen baa la furan quruxdii goobweyne gobti riirugaasdiini iyo guurti baad heliya gaajada waxaa kaa afurin golo ansaareede gudoodiga waxaa lagu ballamay xamar gunteediiya gurmadkii saleebaanada iyo garab ma weydeene geediga waxaa lagu nagaan buurihii golise iyagaa garaadadu midnimo gaarka ka ahaaye gacmo furan waxay kuu ogaantan iyo guumayse gurigii hargeysiiyo burciyo guban intaa taalla gaashaama waxaa kaaga iman rag iyo gaadiide ogaadeen gar duur iyo dhulbaygeesh ka soo kicine gudabiirsi iyo ciisayaal kuma gireefeene gobonnimo waxaa loola tegay gaarisiiyo hawda innagaa galbeed iyo xorayn gobolladeenna iyo guud ahaanba soomaalida hiil inoo geliya gacaltooyo soo raagtay baa herer la gaadhsiine gondhar iyo waxaa loo socdaa tan iyo goojaame gumis iyo gambeeluhuba way soo gadaal noqone towxiidka waxaa loogu geyn gubadadoodiiyo gebagaba waxaa noo ahaan geeri sharafeede hadba geesigii noo kacaa raadka sii guriye gaalada intii soo hadhaa gibir la weydiine
كنا إيه هشيس بينه هي جوز وحلقو قاتو هقب لما إسلامنا من إنك يكون يدافع صدق وحنا مركب وجه كذا قبل قاف مرو حوي نحن وحنا جالس نص عنا سو قرن ميسولا هذا ركتي وحنا ركده ثربيني هل كان الصعدة رجعنا ركده هل كان الصعدة ترى هو هني جا ووجي رادينجري هو هي ووجي كوري رادينجري وهو أصل خيو أبترسين تيد هل كي مريت شرتي هل كان وي أنا أبترسين تيد أمي سامي يوغاندا إيه بروندي إيو ماركتي بالكنيزيج وحاسم مرت أنا أبترسين تيد أبترسين تيد وات لكن تاريخ دم يعني بدل مكرين أو مذاحد قاري يدت كقارو حير هذان تاريخها السجاشن يلا بدي إيو وياها سيقدم بيو ولا لو بي أو وحباء إسبدلي سدوا أركتار إنتس أنا ودت كيس اللي بيكون متشره نينك الدونا يينو يلحد وحباء إسبدلي لنعي نجس وهرشي دي وحباء إسكما بدلين السجاد دونا يينو أنا قلنا عيقة وحكا بدلو صدو الربين وحبدل أنا وحويا سيساقا ندليس أنا ندليس أكون نقدم بأي ندليس تقرر ميست تاريخ الله ما قرأ إيادا إسقرطة ساس درادت ننك إله ذو حندونينا إن لبدلو حاسي وقوب ماركتي وسياساته هوري تراديشنال كأهاي ماركتي ومدو وإن إنتجريشن إيا إسدحقال إيا وحوضا وحاسي ننك ننك وحاشيقا إيا وحو ربائن وملم وحو ربائن للاليقو لا تفهمت هدعوا أن للاليقو إن يربان سوتشيد أنه مربنا إن للاليقو وقرن ميست مركا ننكاسي ننكا المبادية كوكالا تقنيوي